soo gaaray waa ka waxa la yiraahdo waa the Balaam Surf Park waxa ku taaganay waa ka ku dhawey waa horab gali doona waa ilaa halkaas ilaa dhinaca san socon doona sidoo dhay weeyaan waa baag weyn oo ku yaala magaalada Liverpool meel weyn ee halkan imka raidna oo ku jira wax weeyaan waa meeshii aan soo socday ahayd in aan in tuso oo meel guridan oo wada qururada oo dhirta ku beeranta sad aragtan waa ka halka saraan nagu qabanaya waa ka meel kasta uu wada wada maxay dhirtaas een saad u jeedan waa dhirtii halkan dadku aad dad baa u imanaya dalxiis relaxation inay ku raaxaystaan oo nafta ku nastaan oo buuqay waxa kaga soo baxaan een meeshan horta waa beer jacayl buu eegtay wada aragtan waa beer beer jacayl buu eegtay anaba ka helay laftigeyga ba ka helay inaan imaato marka tamo dalxiis u imaato een wada aragtan quruxda aad iyo aad dhirta meeshu ku ajibkeenisa meeshu waa romantic hadda way yaalla moogan halkan ninka security ah wuxuu ii sheegay geedahani inay jiraan kiis 20 sanadood 20 jir yihiin taasi waxay ku noqotay la yaab 20 jir geedahani ma moodayna 20 jiraan geedahan waxaanu haystay laa geeda yar oo la berberay soo meeshan waxa la dhisay years ago buu dhigay laakiin waxa la 50 years 60 years ago ba inta la sameeyay baa kuwa waa qarniyo jira laakiin meeshan inta waxa la sameeyay aduu ilaa afartan iyo konton iyo sadex koro laakiin geedaha aad u jeedaan oo dhan waa koton bay jiraan ama labaatan baan jiraa imiin labaatan jira weeyaan soo meeshana gula rahaysta